السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمانتي ملك استعدونك جوكتان واسعبكين سيكيو إذن الله اسكسو نقض واناكسان أولي بحي سلا وحن كورو جينيا آديقو عافي ماد قبا إنا تصولابا تسيدان عنيقو عافي ماد قبا هورتاد وصولاب تنقستو دادا كود دعيز تموكتا إن وجيه إنت لقوي دعادا دعيزين إسين وكود داليسين لماري ود الله إيقا وضايا كورسيقا CK family amrigiina allah raaji idinka sanjag idinka dhigo ajag iga dhigteen macna ani way waxa idin rajeynaya inaad caafimaad ku soo laabateen sidaan caafimaad ugu soo laabtay wayahay muqaalka amaanta reaction ka bixin doona inta aan jawaab arkay oo loo soo jawaabay waya cusub jawaabti ugu maxaa idin kaga sheekeynaa no bilaab فناك ما يعيسو على هذا أي كي قنعية هرقيس ستي واي واي مقدشو ستي واي واي هرقيس ستي واي واي أوكي كيس ما يا ستي واي هسا ما يعيد روح الله صومالي توستوس واي واي بوتلان بغرتو يا واي ماشان تهو يتلو ماشان صومالي ما هو بوجي دابي حتى كي مؤمنين انترنتا قل مدو باشك مغالك واحد داركتر قري يقف أجنبيا سهل كان وجي دمقعا ماشي واحد عمرنا انا ان صوت افريكا ما لا سنه تحت اوكي قفتان جاك واي واي قفتا بجاك نوقدي والله نوع البرفون لو سو قاداه يا سوق بسوق هاس لو سكو جواب في سونا برفون مجري سوك أريد أنت فهم اللحن كيسا إيه قدام سمالي دوز يا جك أمكوها إيسو علي وحير معودة سمالي توز توز عدو بينا خصوص فرماج بوس بوس قيرانا محويري سوك ور فرماج بوس بوس فهمي خير انا حويري يا انت اسم فهمي كومنتي وشو عاوي شيخ شريف بابوي بربر كنا جدا شيخ شريف انا وطا يا سنه انت مدحوين اي صومالي صومري كو ان تاغيراي كو جيري شيخ شريف marka waxa ku qosla wiilkan isaga waa sheekh shariif in yar oo eeg waqana ana marka ku arki wiilkan inta soo fadhiisan sheekh shariif walaalkiisa uma leeyahay abaa saara felix madfaci u diibeen qomay qeylisoy qabiilka naga daa iyada ma ka wada ana iyada kuma leexin oo jag kuma yahay aniga macna ana iyada uma baasooye qomay qeylisooyda iyadu ka wada ma antal adin antal wa ana fi zali roo andin ahaw qomay qeylisooyda ku dambeese intaaba aniga qalbiga jag la eega noqday qofta intii ka heli kara south africa inay joogtiina uma leena say ila tahay laakiin South Africa bangada taal hadaan tago ama jag la iga dhiga bangad laakiin nina jacayl wado nina jacayl wado oy nina jacayl wado inina naag wado waa laga hor leexda abay in qurxay meesha joogta ma imaada hadan ku imaado si ke tostos ma yiqaade no wada أما عبود الأرض يو كاسات حبناك لجروسة كيواي حبسي هالقي حقي زالسي حبناك لجرى كيواي كاس سوء علبو يو يو اي كي خنعيه انه بعادي ما هو دارنته
ama kor u taaga rabbigiina bal u laabta run waa qarax waa ka daalnay qarax waa ka daalnay dhalinta doorkooda hala siiyo yiri waa runtiis waa runta waxaan ku noolnahay rajo waay Soomaali way midowday maalinna waa israaci inta kama dhawdo macnaa qalbigan ka dhawaya qalbiga ها رالي هذا الاكشن من بحنه معيري حبضها وانكو داشي وارونتيس وانا قصو بربارني وليبا مانا نيو جوانا استيل وان دي وان دي وارك دونا سوماليا اللوغه هذا كو استاكت nabadu waa nolol noloshuna waa macaan markii aan nabad ku heysatid ilaahay nabad waartaana tan isoo fiirinaysa jag allah iga dhigo madaxdi way tashatay farmaajo waa la helay qeyrana garabkiisa ilaahay madax tashato oo u tashato in ayna tuusiso ilaahay ha nasi madaxda wasalaamku wuu madda nalkashiday dadkana iga baro wiilka daalan nafta gashay furida geerarada dibi jidka isgaraacay baynaba uu ishida musuqdegana samaca suganta ugu qora fogeen soo fahmo soomaali way isnacday sayidada way dhaqaaqday soomaali toos toos cadowgana hoosoos xajo bloos toos layirana dabal boos war qeyra wuxuu dhawayaan fahmi waa anay farmaajo boos boos waa fahmi commentiga wuxuu dhahay wax ku xiga kuma qeyliso wallahi madfac u dira ninkan yaa sheekh shariif maxaa tiri baabuhi sheekh shariif waa isku igtii mazacabo yarkan la joogaa yarkan la joogaa ana waa qaat macna qalanjadan si socota indhaha u xirtay waa saacado wallahi runtii suuay gabdhahan aad ay qurux badan yihiin muqaalku kusoo daray by the way wuu soo asturay imaam laan soo ma dhigin way asturiyihiin gabdhaha sida ugu qurux badan yihiin maaragta markay asturiyihiin keliya ma moogtaa kuwa amataadka soo furta inaan jafno arunta u sheegno kuwa isa soo asturayna waa inaa ammaanaa say hore ugu sii socdaan asturnaantooda eekii qanciye muuqaalka waa wataa codkaada waa wataa the way you rabin raabkasa u wadid waa wataa laxankaaga wuu macaan yahay isteelka jagaanku ahay inkastoo sheekh shariif u egtahay kaftan way gabdhahana midaanba jeclaadayba amto divane wega aadan cadde aadan cadde waan ka degi anoo calan sita very soon mardhow Somali toos toos adugeda hoos hoos Yeah, keep going.